dadkaad ma arkayso hantida qaranka way wada leeyeen laakiin ninka ganacsadaha ee iibsanaya hantida qaranka waxaan u leeyahay shacabka jamhuuriyadda Soomaaliland oo dhan calaama Allah ka muujiyo hawaara war aamin dhaha Allah ka muujiyo aamin dhaha hawaara halkan waxaan baaq uga dirayaa dawladda jamhuuriyadda Soomaaliland waxaan leeyahay waxa idii hareerayna saldhigyadii iyo masaajidadii iibsanay tee iibiyo lacagta hadhu toolaha la ku yimaado ganacsadana waxaan leeyahay in nin walba waa la og yahay in inimadiisii caruurtiisii faalig iyo kasal meel ku dhacay nin walba uquubadu uquuba halkii lagu galay uu ku hurdaabanayay caruurtay ka laysaa ninkii caana baas dhama nin kasta dadkaad ma arkayso hantida qaranka way wada leeyeen marka ninka kaliyi qaata waa arag kugu maqan cidinkaadis aniga leh oo adiga leh oo kana leh waayo hal isbitaal oo looga dhiso hal xanaano oo looga dhiso hal garoon oo looga dhiso ayaa wax walba uga qiimo badan waayo way noo sameeyay taas laakiin ninka ganacsadaha ee iibsanaya hantida qaranka waxaan u leeyahay shacabka jamhuuriyadda Soomaaliland oo dhan calaama Allah ka muujiyo hawaara war aamin dhaha Allah ka muujiyo aamin dhaha hawaara waxa ganacsatada ninka dadka wuxuuda qaadanaya ee waxaan ku jiraa dadka danyarta aan hoos u eegahayn ee yacni anaa lacag haysta ku hadlaya jeebkiisa hadlaya laakiin qalbigaaga qiyaama hadli doonaya annaguna jeebka iyagu annagu waa yaryahay carabka iyaga hadlaya calaamaha Allah ka muujiyo leen وفي أب وابلكيشن عصري أوقع قد ترى يا ذيغنا نماني يديد سيدا ساد سهل إيفي سي بلاس حوالة تاج بانجي غف إيا ذيغ إزغاسين تا أكو سور تقرينا يينا صومالي يقيمة جوك صوع الكفتير وفي أب كلاس ودك أب ستوركا أم بلي ستوركا وفي إسكوحرها قرنجوكتا يقوم بنجوكتا